حلك ما دحتني ماي الصومالية سدوا كورنا ما يجري هنا جامعة براني أبشر حسن أبشر فرح وكم ده حل ما نظر برلمان كوقت قدر ما عطي ما أنت جرو مركو سوق عري هل كسيوين أيال لوجو سودويي جروك ديار ده أيال لجوه ارتجي وحنا أو كذا واقع هل كان إنه يهاي مرشح أتاعن تجد مدحينها الصومالية أبشر حسن أبشر فرح وحكو سودويي جروك ديار ده كجوه ارتجي مامل كجبل كسراكيل يددوينا كلا وحنا سودوين تيسر كديب لوسو قلبي جرو هل كان برحدة أيو ضدك كلها الله ووشي ورياش يددويني هل كان سجوس وبحي إنه يهاي مشرح أتاعن تجد مدحينها الصومالية خطبت كوبان أو sheegay waxa wax yar ka taabtay inuu wax ka sheegi doono wax ka qaban doono arrimaha ciidamada oo uu mushaaraad ka siin doono inuu siduu sheegay u hagaajin doono xiriirka Muqdisho iyo Garoowe haddana wuxuu ahaa safiirkii safiirada Soomaaliya ugu daayara maasha Allah intaas wuxuu ahaa xildhibaankii xildhibaanka Soomaaliya oo uu aqoon badan oran magaalada lagu qabsanayaa waa ugu daayara intaas oo darajo wuxuu ku gaaray taageerada shacabka oo kartidiisa maantana waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo doorashada fudeyna ku soo haysa wuxuu ka soo jeedaa qoys tiri jiray Soomaaliyana taleeda wax badan ku lahaa beryaha ka waxayna wareerisay kuwa intay macalimiin ahaayeen madaxweyne ka bilaabay oo Soomaaliya dad luqmihii soo karay abshir waxaan rajaynayaa inuu noqon doono kukii luqmaha ka furilaa warta saas oo maahan ilaa waano ilaa safiir buu soo noqdayo xildhibaan buu noqdayo hadda magaalada aan garan noo caasimada faa'iidooyinka ugu badan oo mashaariicda ka socota isagaa sameeyey haddii marka Soomaaliya oo madaxweyne ka noqdona Soomaali baan isku murugsan oo degi weyday waa ninkii dajin lahaa wey haddaa laydmo halkaa waxaa ka muuqata marka waaba iyo sacaba laguma dado taageerada uu ku leeyahay dadka reer Puntland oo halka oo caasimadii ay tahay xildhibaanada Puntland oo qaarkood la doortay kuwa kale la dooranayo hadda way arkaan taageerada shacabka waxaa laga rabaa inay afso doortaan horumarkayga ku qarinayo waa ku soo gabagabeynaya abaar baa jirta ilaahay waxaan ka baryaa abaarta ka saaro ilaahay waxaan ka baryaa dambigeena inuu dhaafo ilaahay waxaan ka baryaa midnimadeena iyo nabadeena inuu adkeeyo isaga ilaahay waxaan uga baryaa intaas oo waa haddii satuuq iyo hal qof iyo hal cod loorna soo heli lahaayeen kuwa qolada xildhibaanka ilaahay u soo hadiyeeyo oo satuuq cod kale ay garansiiyo meesha waxaan usoo istaagay waa sida uu idin sheegay gudoomiyaha waxaan ahay ninka ugu da'da yar ee madaxweynaha Soomaaliya usoo istaagay Soomaaliya toddobaad boqolkiiba toddobaatan waa dhalinyaro da'doodu waxay u dhexaysaa 40 iyo ilaa iyo 20 inta u dhexaysa waa dhalinyaro marka waxaan qabaa inay dhalinyarada loo dhiibo inay haboon tahay anigu waxaan ku dadaalayaa dib u heshiisiinta ku dadaalayaa anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho banaadir waa meel aan jeclahay dadkeedu qaraabo aanu nahay ballan waxaan qaadayaa Muqdisho iyo Garoowe inaan isku xiro isbaarada laga qaado isbaara la dhigta dad baa isbaara dhigta anigu waa ka qaadayaa marka waxa kale oo anigu aan xoog saaraya sidii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Puntland lacagta bil kasta loo siin lahaa mushaarkooda oo ay ku mutaysteen xalaasha loo siin lahaa bil kasta iyo loo abuuri lahaa shaqo dadka Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay shaqo dadku waa in shaqo loo abuuraa taas aan ka shaqeynayaa waana mahadsantiin walaalayaal waan isla joogtaa bismillaah biilayda gabay waaniga waayadan marinay maankayga waxa jiifa iyo maayadaha beerka markii aan muraad yeesho waa mowjado kale balan mariyo maantana waxay muhatay laabtaydu
مقالكي دادويرها مقالكي دادويرها هادان من احصاباء ايغو مراشحين تتفوقتان امركو شعبكو ميساني ابشر با معقولة ايدهين ومثلا دولة بسرعة مسؤول مغكرة امامو كلديو واجام عند برانو وكسو هالله يا سومالي كيبل تي في قروي.